السلام عليكم كلنتو وناكسن كوسو دواده وركا حلغان قودوبدا اوغو واوين waxaa kamida waxaa dalka mareykanka ku geeriyooday madaxweyne ku xigeenkii hore ee Soomaaliya general maxamed cali samatar marxuumka oo dadisu ay ahay 84 jir ayaa muddo dibad joog ah kuna noolaa wadankaasi mareykanka tan iyo markii ay dhacday dawladdi dhexe ee Soomaaliya شريف شيخ أحمد مدحويني هوري سوماليا أيا كتعسيه جريدة جنرال محمد علي سمتر يسوغو كهد ليني واجب تهين آس قران لو سمعيو مدحوينها سومالي لان أحمد محمد محمود أيا بوقان أيا مقالاد الله سعانود هل كاسيو دقاح ديقاي مشاريع السبوحان أو بوغضع اسبتر كقودة مقالاد الله سعانود waxaa maanta ka dhoofay dalka Djibouti xujeedii ugu horeysay ee sanadkan ee gudanaya xajka kuwaas oo ku dhoofay qarash aad uga yar marka la eego xujeeda caalamka golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa u dabaaldegay sanad guuradii 4aad ee ka soo wareegtay markii la doortay iyada oo waqtiga baarlamaankana uu dhawaan dhamaan doono qodobadaasi ayaa warka xilligan ugu waaweyn u diyaar garoba isagii oo fidsan kusoo dhawaada warkii ofitsan waxaan idin la socodsiinayaa anigoo ah Ayaan Xuseen Cabdi aan ku bilaabay waxa wadanka Mareykanka ku geeriyooday madaxweyne ku xigeenkii hore ee Soomaaliya General Maxamed Cali Samatar marxuumka oo dadisu ay ahay 84 jir ayaa in muddo dibad joog ahaa uu ku noolaa wadanka Mareykanka tan iyo markii ay dhacday dawladdii kacaanka General Maxamed Cali Samatar waxa uu ahaa sarkaalkii ugu darajada sareeyay ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxana uu darajada military ka soo koobay dalka ka qabtay xilal siyaasadeed oo waaweyn waxa uu noqday wasiirka gaashaandhiga dalka waxa uu noqday ra'iisul wasaare sidoo kale waxa uu noqday madaxweyne ku xigeenka koobaad ee dalka Soomaaliya maxkamadda sare ee wadanka Mareykanka ayaa sanadkii 2010kii go'aamisay in dacwad lagu soo oogi karo General Maxamed Cali Samatar waxana lagu eedeeyay xadgudubyo ka dhacay gudaha wadanka Soomaaliya sanadkii 80-meeyadii gaar ahaan gobolada waqooyiga dalka Soomaaliya waxana maxkamaddu la sheegay in ciidamada Soomaaliya ay gabadfaladaasi geysteen waxa uu beeniyay eedayntaasi oo ku tilmaamay inay ahayd mid siyaasadeed oo dad siyaasiyiin ay maleegeen sidaad la socotaan waxa Soomaalida ka baxay Allaha u naxariistay General Maxamed Cali Samatar oo ku geeriyooday wadanka Mareykanka dad badan oo mas'uuliyiin ayaa ka tacsiyeeyay waxana kamid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shareef Sheikh Axmed oo qadka telefoonka si toos ugu jiray isagoo joogay Imaaraadka Carabta waxa ku salaamayaa Sheikh Shareef Sheikh Axmed waxaan jecelahay ugu horeyn inaan ku weydiiyo dareenkaaga markii aad maqashay geerida iyo tacsidaadu waxay noqon doonto بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد إنا لله وإنا إليه راجعون إن له ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى الله نحرسته جنرال محمد علي سمطر مدعوين قرآن كي هوري درق صوماليا نحرسي جنرال الله سيغة ربي سنة الله واسعيه أهل كيسة إيه قرابة دي سعيدة كصومالية دي رمان صاحب دي سنة وغطة زيننا أيها نصبر إيمان الله كسيو مرخو حالي أنها وميل لو وذجيه ومحايا هاتو قبل دي سنة الله واسعيان لنا إنك استو هدا هذا حل كي قرن كاذن هينين مدن الشيخ شريف شيخ أحمد محادث ليدا هاي ومدنية هاي مانتا إن قرن كو سمعيو هدين قول هاي إن آس قرن لو سمعيو مرحومكا طبعا مسؤول قرن وهاي محيها تو مسؤول كقرن يعني درجة ماشى سجارنا مر والبو حوله يحرم ذي شيء بروتوكول كيس مرك وحلا هاي وحوله هاي بروتوكول كيس يو شرف كيس مرك إن لسيو حقوق ذي شيء أو كلها قرن ك أي على قوم مرمانة إذا أتكلم هذا الشيء سيدي دلك لوجو أصلها أما لوجو قيم قادن لها آس كيس مجرت إلا يهدا waxaan u maleynayaa Soomaalidu inaas inay ku fiican yihiin marka waxaan isleeyahay in hadda lagala hadlo baahna waa arrin xuquuq oo leeyahay oo aan u baahan in hadda cid lagala hadlo waa tahay aad baad u mahadsan tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Shareef Sheikh Axmed oo ku sugan wadanka Imaaraadka Carabta ayuu ahaa oo ka tacsiinayay geerida ku timid Allaah u naxariistay madaxweynaha ku xigeenkii hore ee Soomaaliya General Maxamed Cali Samatar oo ku geeriyooday wadanka Mareykanka
magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliyana maanta waxaa kulan ballaaran oo dabaaldega ku yeeshay golaha baarlamaanka soomaaliya oo halkaasi ku dabaaldegayay afar sano guuradii ka soo wareegtay markii la dhisay baarlamaanka soomaaliya oo gabagaba ah. Luul Xuseen Cilmi ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada muqdisho. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta u dabaaldegay sanad guuradiisii afraad ee baarlamaanka sagaalaad ee Soomaaliya. Xarunta golaha shacabka oo ay ku shireen baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Waxaana waxqabadka baarlamaanka sagaalaad ka hadlay gudoomi ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalla Cawad. Safaradii badnaa ee aanu dibadda u safraynay oo maaragtay gudoomiyuhu u safrayna waxaa loo suurto gashay in dokumentyadaasoo hadda waa hore guftay waa baabi'inay wixii dalka yaalay. Waxa weeye in dib loo soo ururiyo wixii shuruucdii iyo oo aan kayd cusub samayno oo kaydkaasi si uusan mar dambe u guban waxa weeye internetka la geliyo oo qof walbaaba uu meeshu dooro ka heli karo. Waxa weeye dokumentyadaas oo ka soo bilowda bulletin ofishaalayaashii waxa weeye 1950-kii waxa weeye waa meelaha wax kama maqan yihiin, meelahaasna shaqadeeda waa lagu jiraa in oo waa la goobayaa, yacni sharciga noocaas ahaa in la raadiyo oo lasoo helo oo la kaydiyo weeyaan. Waa hanti aanu ka tegayno oo uu dalku leeyahay oo baarlamaanku leeyahay weeye, waana ku faanaynaa. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ka hadlayay sanad guurada afraad ee baarlamaanka sagaalaad ee Soomaaliya ayaa sheegay in baarlamaankan ay sii wadi doonaan hawsha inta uu ka imaanayo baarlamaanka tobnaad. Waxaana gudoomiyaha uu tacsi u diray ummadda Soomaaliyeed iyo eheladii uu ka geeriyooday. Professor Maxamed Cali Samatar oo ahaa mas-uul hore xilal kala duwan uga soo qabtay dowladdii kacaanka. La badbaadiyay ay noqotay baarlamaanka inuusan faraad ku imaanin dalka baarlamaan la'aan ku dhicin arrintaa iminkoo ku ammaanan 15-kii Juun ayaad ansixisay. Isla maalintaasi waxaan u gudbiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in uu marta meelmariyo go'aanka baarlamaanka ah. Arrinta iyada ah wuxuu ku meelmariyay 27-kii bishii Juun ayuu meelmariyey. Warqadiina waa idin qeybiyey qodobkii salabaadna oo xeerkaas uu ku mariyay wuxuu oranayaa waxaa muddada xilka golaha shacbigu ku eg tahay marka la dhiso golaha shacabka bedeli lahaa. Marka saa daraaddeed war xumow iga daaya baarlamaankan wuu jirayaa ilaa iyo baarlamaan kale ka yimaado warkaha cadaalad. Marka mar dambe aanan maqlin baarlamaankaas xeer ee waxaa jira. Jeneraalkaasi oo soo halgamay muwaadinkaas shuruudda kule xil badan u soo qabtay dalka Soomaaliyeed in aas qarab loo sameeyo ayaanu yaano go'aansanay waana kugaansanay ogolaanshaha ku qoladeen. Markii la keenay marka xildhibaanaha la socdaa qofkaasi mudanta uu leeyahay sharaftiisa in lasaaadi la yiraahdo. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud ayaa booqanaya magaalada Laascaanood halkaasi uu dhagax dhigay mashaariic cusub waxaana uu booqday cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Soomaaliland iyo wafdi ballaaran oo horkacayo ku sugnaa gobolka Sool ayaa maanta xariga ka jaray mashaariic horumarineed oo xukuumadda Soomaaliland ay ka hirgelisay gobolka Sool. Madaxweynuhu waxa uu xariga ka jaray wado laamiyo sidoo kalena waxa uu dhagax dhigay mid cusub oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Laascaanood. Mar labaad waxaan doonaynaa waddadana u dhexbaxaysa dhinaca bariga oo 3 kilomitir iyaduna oo fududeyn doonta saxmadda iyo gaadiid isku socodka magaalada inaad madaxweyne noo dhagax dhigtid. Waxaan ka baryaynaa inuu mashruuc kale maanta dhagax dhigayna uu noqdo kii dalkii dadka u faa'iiday insha allahu tacaala. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu kormeeray isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood ay ka socdaan mashaariic horumarineed oo dhismaha isbitaalkaasi la xidhiidha. Waxa uu warbixin ka dhigaystay mas-uuliyiinta caafimaadka kormeeray qaybaha kala duwan ee isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood uu ka kooban yahay. Dhismayaashii isbitaalka oo socda, isbitaalka waxaa dhisay madaxweyne Ingiriiskii laga soo bilaabo maalinta dowladihii kala dambeeyay ee Soomaaliya waxba kama qaban Ingiriiska iyo madaxweyne Siinaayo waxba uma dhaxayn. Dhismaha dhismayaasha Ingiriisku ka tegay 7 dhisme madaxweyne ahaayeen, 7 dhisme oo aad iyo aad u gaboobay oo qaarkood dunsan yihiin. Waxaa iminka lagu daray oo la dhisayaa 7 iyo 10 dhisme oo cusub.
xisbiga kulmiyo horti anigu dawladdi aan ka tirsanahay maxamed xaaji ibraahim ciyaal magaalada tan waxaan gelinay kulligeed bayd baan geliyey $600 baan geliyey beebkiina waa ku jiraa laakiin biyaha lagu soo xiray goota cadda ayaa noqday biyahan caafimaadka u wanaagsanayn oo dad fara badan baadiyey hadda markii intaa la helay madaxweynaha safarkiisii aan ku tagnay imaaraadka waxa naloo soo ballan qaaday dhaam weyn laba dhaam midna xunba weyne yahay midna laascaanood eryadiisa yahay oo mid walba ay ku baxayso $10 million. Aad weyn bay noo tahay maanta in madaxweynaha iyo waftigiisu ay soo kormeeraan aanu kormeershaba ku soo marro dhismaha cusbitaalka weyn ee magaalo madaxda gobolka sool laascaanood ka socda. madaxweynuhu halkan wuxuu u yimi inuu indhaindheeyo shaqada halkan ka socota, horumarka laga wado, halka uu marayo, halkan iyo muxuu ahaayey dugsiga boardingka oo isagana madaxweynaha iyo waftigiisu ay tegi doonaan. Gobolka Sool waa gobol weyn oo muhiim u ah xukuumadda Soomaaliland. Xisbiga kulmiye markuu talada dalka ku guulaystay 2010 bishii nidaamyadii kala duwanaa muxuu ahaayey u kala dambeeyey gacan ku haynta talada gobolkan in aan wax badan laga qaban. taariikhdu been ma sheegto, qorax iyo cadceed jirtana ciidan sacab kuma qarin karto. 6 sano ayaa maanta laga joogaa xilliga go'aanka adag madaxweynuhu qaatay in gobolkan horumar laga sameeyo. waxay nu isweydiinaynaa maxaa Sool ka qabsoomay cidda firkata maanta ma jirto. waxaan aad iyo aad baan u faraxsanahay in wasarka socda gobolka marka laga sharxo aysan noqotay in horumar weyn uu gobolka kasameeyey hore u socda. insha allahu tacaala waa halkaas aynu wada soo dhawaado. annaguna waxaan diyaarinahay inaan wixii wax qabada iyo wixii horumarada iyo wixii hore loo maray mid walba sida waajibka xilkuna saaray inaanu gacan weyn ka geysano oo aanu wax ka qabanno ayaan diyaarinahay. ilaahay nala markiisaaaa. madaxweyne axmed maxamed maxamuud silaanyo sidoo kale waxa uu kormeeray iskuulka tababarka caafimaadka ee magaalada laascaanood kaas oo xukuumadda Soomaaliland ay ka hirgelisay magaalada laascaanood. ugu dambeyntii madaxweynuhu waxa uu sidoo kale kormeer ku tegay iskuulka boardingka ee magaalada laascaanood kaas oo isagana dayactir ballaadhan u haatan ka socdo. alxamdulilah rabbil caalamiin wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. aad baan ugu faraxsan inaan mashruucan muhiimadda weyn la ka soo qayb galo. aad iyo aad bay tacliintu muhiim u tahay waxqabadka horumarka iyo aad baa waa waajibaadkii xilka naga saara qaranka naga saaran weeye inaa hawsha ay fusho oo mashruucaas weyn uu hirgalo oo midaan kuligan ku wada dadaalino gacan weyna ka geysanayno waxla wixii waajib nagu ana waa ka dhamaysana waa ka gudbinana insha allahu tacaala waa ilkayagii waajibkay waa ka soo baxayna ilaahay naa qabta kulligeen. maxamed cismaan cabdinuur tv ga caalamiga universal laascaanood. musharaxa xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ayaa soo dhaweeyey wadahadalka u furmay Soomaaliland iyo Khatumo isaga oo la hadlayay meel fagaarahana kula hadlayay dadweyne badan oo isugu soo baxay fagaaro ku yaala magaalada Laascaanood. waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo soo diray wariyaheenna Najiib Cabdiweli. gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi cabdiraxmaan ciro oo ku guda jira safarkiisii ayaa goob fagaaro oo kula hadlayay shacabweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa soo dhaweeyey wadahadallada Soomaaliland iyo Khatumo isagoona sheegay in ka xisbi ahaan ay ahmiyad weyn ku fadhido in tabashooyinka iyo weliba xurgufta ka taagan deegaanada gobollada bariga Soomaaliland la xalliyo islamarkaasna xal nabadgeliyo lagu dabaalo wax kasta oo ay tabanaya dadka kasoo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Buhoole. daran muwaadiniintiisu u siman tahay oo xaqiisa u siman tahay oo kuraasidiisu u siman tahay waxaynu doonaynaa Cali Khaliif inuu madaxweynaha u tartamo hadduu doono markii la dabriito. waanu soo dhaweynaynaa xisbi ahaan wadahadalka xukuumadda iyo Khatumo oo hawlanaha laga midho dhaliyo Soomaaliland midnimadeedu u baahan nahay qofna kama maarato Soomaaliland qof kuna kama maarato. shacabigu waxay qabatan yihiinna waa laga wada hadlayaa, waxay diidan yihiin waa laga wada hadlayaa. insha allahu Soomaaliland xuduudadeeda way sugaysaa
أمان كذا أنا وسويتها. هذا الكجدومية هي كسو بيج ما يحلو وده هذا لبلا وايو فرمانة. سو مالي الآن إيو خاتمه يدونا وده هذا لا أساسي وين لو قدر سوق يو من ذلك أي دالي دونان نجيب عبد الولي عبد الحيس تلفزيون كعالمي يونيفرسال ما قال هذا لسانه. وحمانتا كدوفي دلك جبوتي حجيدي اغوه الرئيسي سرد كان قدرية واجبات كحاجكا كواسي او كدوفي قرش آد وغير مركا ليقو قدهان حجيدة عالم كا مدحوينها ودن كا جبوتي مدانا اسماعيل عمر قيل اي امر كوبي حيينا حجيدة لقا قادي كرين لعكا بدن لببقل او دولار او لعكا تيجد كا مداما سيدا لقيا هاي اي قرع ستادو لعك فربادن كسب ميان حجيدة يدو عاديا نفيزها حاجكو يهي بلاش احمد عبد الكريم محمد يا وربحنتني نو صدري wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka wadanka jabuuti muumin xasan barre ayaa airport-ka caalamiga ah ee magaalada jabuuti maanta ku sii sagootiyay qaybtii labaad ee xujeeyda sanadkan soo gudaneysa waajibaadka xajka kuwaas oo maanta dalka ka dhoofay wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka wasiirka waxbarashada iyo xirfadaha gacanta mas'uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha islaamka iyo dhaqanka ayaa xujeeydaas ku sii sagootiyay airport-ka caalamiga ah ee magaalada jabuuti xujeeyda reer jabuuti ee sanadkan soo gudaneysa waajibaadka xajka ayaa waxa qaadaysa air jabuuti oo 14 sano kadib shaqadeeda dib u bilowday wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka wadanka jabuuti muumin xasan barre oo warbaahinta airport-ka kula hadlay ayaa tafaasiil ka bixinaya safarkan xujeeyda reer jabuuti bismillaahir rahmaanir rahiim ilaahay baa mahadle maanta waxaan u joognay inaan si sagootino xujaajta reer jabuuti oo tagaysa xajka sanadkan soo gudaneysa haduu ilaahay yiraahdo waxaad arkaysaan ballamihii ambasi amaradii madaxweynuhu bixiyay sanadkan ay ahayd in xujaajtu ay ku soo xajiyaan $100 ay ku soo xajiyaan diyaaradii jamhuuriyadda jabuuti ee jabuuti inuu ilaahay noo soo rageliyay oo maanta ay ku dhoofayaan xujaajteeni runaantii wasaarad ahaan waajib aan saaran amarkii madaxweynaha ayaa xujaajta in loo fududeeyo xajka oo loo dhib yareeyo ilaahay waa noo dhib yareeyay maanta xajka waad arkaysaan insha allahu tacaala inta lagu tagayo in inta 210 inay qaadayso diyaaradeenni jamhuuriyadda jabuuti xajku si fiican buu dhacay xujaajtu maanta way ducaynayaan dalkay u ducaynayaan madaxweynaha u ducaynayaan waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala inta hadhan si fiican ilaahay inuu ugu fududeeyo oo si wanaagsan u soo noqdaan xaj maqbuura inuu ilaahay ka dhigo insha allahu tacaala madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane ismaaciil cumar geela iyo xujeeyda reer jabuuti ee sanadkan gudanaya waajibaadka xajka waxa uu amar ku bixiyey in tikidhadooda laga dhigo $100 أحمد عبد الكريم محمد يونيفرسال تي في جيبوتي gudoomiyaha xisbiga wadani iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminaya ayaa socdaal ku maraya deegaanka kamida gobolka Sool waxana wafdigaasi weheliyay wariyaha Najib oo warbixintan inoo soo diray wafdigan oo hoggaaminaya gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cirra ahna gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland oo ku sii guda jira safarkooda samowada Sool ayaa maanta soo dhaweyn maqaamkeedu aad u sareeyay kala kulmay deegaanada gobolka Sool waxaana kumanaan dadweyne ah oo ku labisan asdaanta u gaarka ah xisbiga wadani oo ruuxaya caleemo qoyan kuna dhawaaqay halku dhigay ay ku taageerayaan xisbiga wadani kala kulmay deegaanada Guumeys iyo Goori Ari Cadeeye Anjiid iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ugu dambeeyay ee socdaalka wafdigan oo isugu soo biyaashubtay qaar ka mid ah dadweynaha kala gadisana ay ka qayb qaadanayay soo dhaweynta wafdigan oo hoggaaminaya gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani ee deegaanada ay safarka ku soo mareen oo dareenna farxad ku dheehantahay ku qaabilay wafdigaasi ayaa goobahaasi kala gadisan ka jeediyay hadal isugu jira muxubo kalgacal iyo soo dhaweyn waxaanta ilo yimi gudoomiyaha xisbiga wadani mudane cabdiraxmaan waxaynu leenahay oo aynu isku ogeyn deegaankeenna iyo degmadeenna dib bay u hadhay waxaa keliya ina badbaadin karaa gobol ahaan degme ahaan deegaan ahaan dal ahaan waa xisbiga maanta aynu inala joogo gudoomiyihiisi gudoomiye waa kugu soo dhaweynaynaa degmada Yagoori si sharaf leh baanu kugu soo dhaweynaynaa si diiran baanu kugu soo dhaweynaynaa markaa madaxweynaha mustaqbalka waxaan u rajaynaynaa guul badan diiwaangelintana waxaan ugu ballana sida uu gudoomiyaha maaragtay noo sheegay inaannu iska dhicinno dadka oo aannu si hiiliyahooba ku jirta aannu diiwaangelinta ugle aannu uga qayb galno degmada Ari Cadeeye ku soo dhaweynaynaa xisbiga wadani wadani waa renti
وهرنت وودني وانا قولي سنة يا شا صالوا كو ديار حزبك وداني ويان حزبك وداني بي ربان حزبك وداني بي ديار ويهين عدنا عكا لقار كم دا مسؤولين تحزبك معارض كاه وداني قبل الله صول يا سرار ايا دادوينيه كالقب قادن يا سودوينتا ديگانا دي وفدقا يسومرين كو سودوي يقوم مهاد عليه سودوينتا نايقو سمين ديگانا دا سي وغهرين سوين بان دين سلام انا وادي كما هاد نقلنا سودوينتين ملقها ماموسكا شرفتا قيمها قلبي ونان قبله سوين بان نو قلبي قادين سوين بان نو سودوينتين ادي اد بدو محسنتين سيدا وناكسر اد نو سودوينتين ادي اد بان غفر حسنة هورتا ولي قاي انا قباني مان باني بربرم صودا فين صابتا يصودا في سوى حوين حسبك ودنين ايدن برانو إلا أيك هذا واحد وقني من أي وضع عذرقنا مرك حس بقى ودني واحد من حس بقى يسبدل ك. وقدامين تقدم يا حس بقى معارض كاه ودني عبد الرحمن محمد عبد الله عبد الرحمن عرو وجو ويال فجارة كلها اللي يدي جانا دي وسوم ريد ودوني كده قناع أي دمان دي جانا دي وسوم ريد ودوينها كده رجلي أنا استوان جليان أو عقاتان كارك ديوان جلين تعود بحياش ذا وقب قاتان دور شد الله فيلا هنا كده على سومالي لان قبل كسول إمد الله سعانو كار هذا اللي يرضى كيس مدة خلاص وضيار صحيح ويوينك هذا هو ما ستي اللي يرو أنا ولا سول بارو تعلّه سول وان ربنا وعلي ويني نين مشرح ما عنده ويد الكيمي ويد فيه أنا وعدي ذيك مرة بو لكن نك على ربا أنا وعند الله يا هاي أنا وعد كان ذيك الربا فرتينا ذيك الربا واقصيني وحكي ورقة بتان دورشوی کی هر سوال نکرده ای یه دیوانگی هر آها دوست سال انتی سبادن همه دیگمون بدن آب کمی ده کمی رمسویمی و هر ماه تو کفر استن نهای این شعبی که موتیان درن کوده این دیوانگی انت دیاریم دلیل دورش دن دیاری قدومی حس بیگ معارض که وطنی آکوسوگان مقاله دل اسعانو دی حرونت قبل کسول ایا سردویم بلارن کدی و حاو حالی که کشرای حرونت حس بیگ معارض که وطنی مقاله دل اسعانو دی حرونت قبل کسول isagoona maalmaha soo socda ku sugnaan doona magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool isla markaasna maalinta barita ka qayb gali doona munaasabad ballaaran oo lagu furayo diiwaan gelinta codbixiyasha ee gobolada Sool iyo Saraar Najib Abdulwali Abdixiis Television ka caalamiga Universal magaalada Laascaanood magaalada Kismaayo waxaa laga furay xafiis cusub oo la sheegay inuu qaabilsan yahay isku xirka ganacsiga Soomaaliya iyo Shiinaha waxana ka qayb galay masuuliyiin kamida maamulka Jubaland مسعود عبد الله هذا أنا يا ورب حنتني نوصل دري. حفيز كيس كحرك الجناس إذا شينها إيه سوماليا أو مركز مجلس السوق قبل لا يقانو كويك تشين هي ما أنت اللي قد دافري مجال هذا كسمية حرمت الجبل كجبل هوسة مناسبة الدافر كحفيز كوحك سوق بجلي مسؤولين كسعود الدولة الجبلان أو كمدي هاي وسير كوسارة الجناس إذا جبلان وسير كوسارة قشين تيحرير كعالم جاء قدومية هالدقمة كسمية إيه مسؤولين كله مرح شركة كويك تشين إيه سوماليا. ايا اوغو هرين حفلة دكاها اللي وحونا شايقاي ان شركة دو اي واح بادن كسو كردين دون تو سوماليا غارهان جوبالان فاندي قادو وحاوية ايه دالكا جاينها ايوه دالكا جبان شركة دان وشركة دو اساسي ان اي عاوينتو قناستو سوماليا وشركة دا فضضينتا ايوه اسكوهريكا قناسيقا سوماليا ايوه قناسيقا دالكا جاينها waxaa sababay shirkadan in la sameeyo oo la asaaso waxa weeye markii la arkay baahida ka jirtay ee dhibaatooyinka haysatay ganacsatada Soomaaliyeed dhibaatoodaas oo ahayd ganacsatada Soomaaliyeed oo ka soo iibsata badeecadaha ganacsiga gacanta labaad oo ah bariga dhexe ama dubay gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibrahim Maxamed Yuusuf Timajil ayaa sheegay in degmada Kismaayo ay horumar ku talaabsatay asoo kula dardaarmay qurba joogta Soomaaliyeed in ay dalkooda maal gashadaan waxa soo dhawaynayna shirkadan maalin walba dalka wax badan baa ku soo kordhaya waa maqlaysan xamar maalin walba moolasha iyo adduunka iyo waxa laga furayo anaguna hadda waxa wax la mid ah baan ka sugeynaa ganacsatadeedu inay keenaan kuwa dibadaha jira iyo kuwa dalka jooga waxa laga rabaa
inay wax ku soo kordhiyaan bulshada iyo magaalooyinka Jubbaland dhammaantood, gaar ahaan magaalada Kismaayo oo ah magaalada ganacsiga ee Jubbaland, waxay u baahan tahay sidan hadda ay tahay si ka horumarsan. Marka ganacsiga xaggiisa loo eego, ugu dambeyn waxaa xafladda ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga Jubbaland, Mudane Fariid Jaamac Suleyman, wuxuuna sheegay in Jubbaland ahaan ay soo dhaweynayaan kambanigan cusub ee maanta laga furay magaalada Kismaayo. Kambanigan inagu soo biiray ee u yimi inuu ka qayb qaato horumarka, waxaan idin leeyahay soo dhowaada walaalayaal, waxaan kaloo baaq u jeedinayaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin. Dal waxaa dhisa waa dadkiisa. Waddankani horumarin buu u baahan yahay. Horumarintaana waxay ku xidhan tahay nabadda, in ay Kismaayo tahay ama Jubbaland tahay magaalo nabad ah, dadku ay dad walaalo ay yihiin. Mas'uud Cabdullaahi Aadan, TV Universal, magaalada Kismaayo. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa u qaybiyay raashin ka timid wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, taasi oo loogu talagalay dadka naafada ah iyo kuwa liita ee ku nool deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaha inooga soo warramay magaalada Jowhar, Ismaaciil Cabdulla Sabri, ayaa warbixintan inoo soo diray. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta dad isugu jira curyaamin iyo camoole gaarsiiye deeq raashin ah oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya ay horey ugu wareejisay maamulka gobolka, waxaana deeqdani macaawinada ah ka faa'iidaystay dadkani lixaadkoodu dhiman yahay oo ah dad aad u liita. Waxaana sidoo kale deeqdani horey loo gaarsiiyey tuulooyin dhowr ah oo hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolka Shabeellaha Dhexe deeqduu noogu soo talagalay, waan ku kor fadhinaa, waan na siiyey, waa ku mahadinaynaa. Ilaaha looga mahadnaqa, iyakana waa ku ammaalinaynaa. Adduunyadani wax walbaa lagala kulmaa, iyakana darajadooda kor ka dhiga, anuga deeqda Allah noo barakeeyo. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdillaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sheegay deeqdani inay ka faa'iidaysteen dad aad u liita. Soo wareejisay wasaaradda arrimaha gudaha sitamaankii la soo dhaafay, waxaan ka qaybinaynay tuulooyinka ku hareereysan degmada Jowhar. Maantana waxaan ka qaybi uhaynaa magaalada gudaheeda, waxaana loo qaybinayay dadka curyaamiinta ahay ama jiisaskii ama indhoolayaashii iyo dadkii u liitoon u aragnay inay u taagdaran yihiin ama noloshoodu ay aad u liidato. Dadkaasaan u qaybinaynay, alxamdulilah, deeqdaasu waxay noogu soo gabagabowday qaybinteedii, si nabadgelyahay noogu soo gabagabowday. Alla ayaa mahaddaas iska le, waa uga mahadcelinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha deeqdaas ay noogu soo wareejisay. Dadkuna culays badanaa iska haysto, hadday tahay daruufo gudaha jiro, hadday tahay fatahaadihii, dhibo badan ayaa gaaro isaga soo daba naqday. Alxamdulilah, Alla ayaan u sheegaynaa Ilaahay naga reebaan leenahay daruufahaas adag. Ilaahay ayaa mahaddaas iska le. Maantana waad arkaysiin waxay noogu soo gabagabowday qaybintii, dadkii aan u aragnay inay u liitaan ayaan maaragtay maanta siinaynay, nabadgelyayna noogu soo dhammaatay. Alla ayaa mahaddaas iska le. Ismaaciil Cabdulla Sabriye, Universal TV, Jowhar. Iskuulka la yiraahdo Daarusalaam ee ku yaala deegaanka Daarusalaam ayaa dib u bilaabay waxbarashada sanad dugsiyeedkan, waxaana dahfurkiisa ka qayb galay macalimiin iyo sidoo kale ganacsato iyo waalidiin. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho. waalidiin, macalimiin, ganacsato iyo qaybaha bulshada ayaa ka qayb galay munaasabad dib loogu furayay iskuulka Daarusalaam International Academy, kaas oo ku yaala xaafadda Daarusalaam City ee magaalada Muqdisho. iskuulka Daarusalaam International Academy ayaa iskuul waxbarashadiisu ay ku baxdo midda maadiga iyo diiniga, waxaana wax ka dhiga macalimiin ajaanib iyo Soomaaliya. Ardayda wax ka barata iskuulka Daarusalaam City waxaa ku jira arday ay dhaleen qoysaska qurba joogta ee dalka dib ugu soo laabtay, islamarkaana deegaansaday xaafadda Daarusalaam. macalimiinta waxbarashada ka dhigta iskuulka Daarusalaam International Academy, waalidiin iyo marti sharaf ee ka qayb galay xafladda dib loogu furayay iskuulka ayaa sheegay in Daarusalaam International Academy uu yahay iskuul waxbarashadiisu ay aad u wanaagsan tahay. maxamed cabdullaahi cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta Salaam Bank iyo fuad axmed oo ka socday shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa dhankooda goobta ka hadlay. waxaan mar walba aan diyaarinaynaa adeega bulshada. maanta xafladda u joogna waa xafladii iskuulka, waxaa noogu xiri doonta
xafladii isbitaalka haddii aan leedno suuqiina waa furan yahay. Adeegyada uu leeyahay deegaanka waxaa ka mid ah suuqa, iskuulka, isbitaalka, masaajidka weyn. Waxaa noo haray keliya inaan furno isbitaalkii, inta kale way furan yihiin. Waxaan dhammaanteen iskugu dhiirigelinaynaa in asxaabta furtay oo u soo maalgelisay oo u istaagtay inay intaas sano soo qorsheeyaan maantana hirgelintiisa ay taagan tahay aan ku garab galno, ilmaheen lagu soo dirno, ay markaas iyaguna ay waajibkii markaa ka saarnaa ka baxaan. Anugu waa bilaabay gabadhayda hadda meesha timid, waxaan baranayaa lix ilmood iyo gabdhahayga kaloo dhan waa wada keeneen. Inta kaloo asxaabtaana waxaan rajaynayaa inay ku daydaan furitaanka iskuulka. Furitaanka iskuulka wuxuu u yahay qoraxda ku dambeysay iyo caddaynta in barnaamijkan insha allahu tacala hirgeli doono oo xaafadaana la degi. waxaana rabaa dii la yihaa inaan aniga nafsadayda ka bilaabo idiin sheego, maaha project oo la leeyahay waa iska waa qiyaali waay. Aniga haddii la hadlaayo dhul baan ku leeyahay meel hadda ka fuga meesha aan joogno, dhinacayga waxaa jooga bidixda wiilkeyga iyo reerkeyga oo dhan insha allahu tacala meeshaan aan degaynaa, meeshaan aan wax ka baran doonaa, meeshaan aan ku noolaan doona. waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan rabo inaan fariin ugu diro dadka dibadda, dadka soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ku nool ee raba dalka inay yimaadaan, waxaan u sheegaynaa waa meeshii laydinkugu talagalay. maamulaha iskuulka Dar es Salaam International Academic Cumar Axmed Geedi ayaa ballan qaaday in ardayda wax ka barata iskuulka ay sare u qaadi doonaan waxbarashadooda. iskuulkani marka wuxuu idin ogolaan doonaa walaalayaal, mar weyn mudayoonin, in caruurta markaad noo keentaan fasalka koowaad ilaa iyo fasalka shanaad ilaa iyo kan lixaad waxaanu xafidin doonaa qur-aanka kariimka ah, ayagoo dhigan doona luuqaddii ingiliishka iyo maadkii iyo wixii kaloo la qaadan jiray, haddana qur-aanka kariimka inay xafidaan oo tafsiirkooda ay bartaan waa wax naga go-an. hadduu lahaydna inay noqdaan arday ka dhisan dhinaca diinta ka dhisan. cabdixasiis ibraahim axmed okey t v ga universal magaalada muqdisho. imtixaan ku saabsan arday baratay gargaarka degdega ayaa lagu qabtay magaalada dhuusamareeb ee xarunta gobolka galgaduud, waxaana ka qayb galay arday laga soo xulay degaano ka mida gobollada dhexe, sida uu kusoo waramayo maxamed cabdiweli toxow. in ka badan 100 arday oo baratay tobabarka gargaarka degdega ah ayaa maantii u fariisatay imtixaanka gargaarka degdega ah. ardaydan imtixaanka u fariisatay ayaa ah kuwa ay ka muuqatay sida ay ugu diyaar garoobeen imtixaanka ay u fariisteen, iyadoona barashada tobabarka gargaarka degdega ah uu soo qabanqaabiyey maamulka gobollada dhexe. hayeeshe ardaydani ayaa maamulka gobollada dhexe waxa uu ka keenay deegaanada uu ka kooban yahay gobolka galgaduud ee bartamaha soomaaliya. ardaydani oo aan qaarkood la sheekaysanay ayaa inoo sheegay inay rajaynayaan inay ku baasaan imtixaanka. cabdilaahi beentay oo ah guddoomiyaha magaalada dhuusamareeb kuna hadlayay afka maamulka gobollada dhexe ayaa warbaahinta uga waramay kaalinta maamulka uu ka qaatay caawinta ardaydani. ayaan taaganahay, ayaan kasoo qayb galnay. sidoo kale maamulka dowlad goboleed gobollada dhexe wuxuu ka qayb qaatay ardadaas fanka, xagga fanka ayuu ka qayb qaatay in uu wax ka bixiyo dhaqaalaha uu barayo ardadaas waxbarashadooda xagga caafimaadka ah. ardadaas oo caafimaadka maanta qalinjabintoodu ay tahay gurmadka degdega ah, ardada oo ka kala yimid gobolka galgaduud iyo hiiraan degmooyin ka tirsan gobolka galgaduud. ardadan qaybaha ay ka yimaadeen waxaa ka mid ah degmada cadaado, goodin labe iyo baxdo, degmada gurceel iyo ninka la yihaahdo matabaan oo kale oo ka tirsan gobolka hiiraan, qoodqood iyo gerijir iyo xaran buure caabud waaq wallaahi afka hadda kuma soo koobi karno intay ardadan ka yimaadeen. cadadooda hadda ardada qalin jabinaysa waa 110 arday. aada iyo aada ayay maantay arrintan u qurux badan tahay. maamulka dowlad goboleedka gobollada dhexe oon hadda afkooda ku hadlayo ardadan hadda 110-ka ah oo maantay qalin jabintu uga socoto caasimada dowlad goboleed gobollada dhexe dhuusamareeb, waxaan leenahay inta ma ahaan doonto ardadan ilaa ay heer nurses ay gaaraan kalkaaliyaal caafimaad waa la sii wadi doonaa, fankana waa laga sii bixin doonaa. maxamed cabdiweli toxow, universal tv, dhuusamareeb.
حفلات لجودة فوري يعني سنة دوكسية تكلم بكر يلا حيا طبعا بكر يا تدوبي طبعا دوكسي قال لي رادو كامل كويا لما قال هذا مقدشو أيها وحى فرتان كيسا كقريب قال يحل دبانو يا مسؤولين كلا والدين يا معلمين وحنا وربحنا النادي ياري وريها عبد العزيز إبراهيم أحمد xildhibaano masuuliyiin waalidiin macallimiin arday iyo qaybaha bulshada ayaa ka qayb galay xaflad lagu daafurayay sanad dugsiyeedka 2016-2017 ee dugsiga sare ee kaamil xildhibaanad naciima maxamed gacal maamulka sare ee iskuulka kaamil ayaa si wada jir ah xiriga ugu jiray munaasabadii lagu daafurayay dugsiga sare ee kaamil toorisa soomaaliye cilmi dhuxul iyo maamulaha dugsiga sare ee kaamil tahliil حسن محمود أي كه الله يفرطان كي سنة دوكسيتك دوكسيك سراء كامل أهرت إذن كوبلاوة يا حاسدهن دلكينا وحكوبرتين وكلي دادونتين دادكي بنانك جو إنو حاقارني هير أنا كو دلك مالنا كبيحين هادانا دادكي دي بدا حكسو برتا عفماتكم كعسبتالة نالا فريانة نالا تشتان مركا إن يجبكم مرنا إسكيلا عليا تينك إيغوري مسيشكا سأيكا كوحيجينا يا إن أنا يرى هلا مدوا عندهم كدرس لها، وحبرش هذا مجتمعات كمركي كوريان، سدح مالي ككوران، كو وحبرش عفماد يأمني، إذن ك أن وحاهدو كجرسين قبتي وحبرش، هذه كوالتي إنه وحبرش ماشي لجرب إيه جارتو، معناه ده حواي مجتمعين وفعنا دونا وكوري دونا، هذه كوالتي إنه ما أنت غصب دعدو معناه ده حواي، هذه عفماد والبيلام والبلدسه. يعيدون البوليدين دي سوينا وإحنا أذن قبسدوا إنه مروا البوبا هدونتين معلم فوريانا يدختر فوريانا ينجنير فوريانا ناكين ستين رنتي برنامج كان اسكول كا كامل جونيور سكندري كوليج وا اسكول دوكسي سارة او نوعي سوغور ري او عانو كسو قد بنو عن كانو ودن كا وحونو كو إمادي فكر معناها وقتي بدن لغا فكر آيي مركا waxbarashada hadda maasha aan hadda ku heyno waxa waa laba qayb qayb waa kaamil junior secondary college waa qayb loogu talagalay waxbarashada laba sano 10 plus 2 laha ugu dambeyn xildhibaanad naciima maxamed gacal oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay dib u furista sanad dugsiyeedka 2016-2017 ee dugsiga sare ee kaamil aad iyo aad aan ugu faraxsanahay waan soo dhaweeyayna insha Allah dadalkiina wax u baraneysiin dadka maanta dalka iska la waa adinka waa dadka wax baranaayo مركا أدي أذن وهم بليين يا سود وأذن. عبد العزيز إبراهيم أحمد أوكي تي في يونيفرسال مجال هذا. أوركا دللي يرضى قل مذوق أيها كلنا يكوي شيء المجال هذا عدا ذو حيك جهد لأن كالنت دللي يرضى كوي لن كرتو أما كل هذا هاي ثلاثة قرن كا هي سياسة ودن كا وحاور بحنا ريت عزك وصاب سري نص ودري محمد محمود وأذن. shirkan oo socon doona muddo 3 maalmood ayaa looga hadlayaa sida dhalinyaradu uga qayb gali karaan doorashada sanadkan lagu wadeeyay dalka ka dhacdo iyo ka wacyigelinta tahriibka waxaana ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug urka dhalinyarada dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada inta uu soconayo kulankan ayaa waxaa diirada lagu saaray sidii dhalinyaradu ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen doorashada dalka iyadoona gudoomiyaha ururka dhalinyarada dowlad goboleedka Galmudug Aruuse Macalin Maxamed uu sheegay in dhalinyarada looga baahan yahay inay ku baraarugsanaadaan kaalinta ay ku leeyihiin xilliga kala guurka oo qodobka ugu horeeya wuxuu yahay wuxuu ku saabsan yahay doorashada 2016 ka sidii dhalinyarada uga qayb qaadan lahaayeen oo loog yahay dowladihii la soo dhaafay dhibaatada dhalinyarada haysatay أما إيش قابك أي دورك أي كل هاي الدولة دي جري على فهمك إن اللي جاها دلو الدولة هدت على ناس ولا بدو كل يلحق يتبانك إذا اللي جرده قريب كنا قدان هب كل واحد سلعة هب كل قوم قريب من غلا هاي وسير كتستورك يدبه الشيسين تدولة قبلات كجلمدو اسمان محمد علي السعدال يا وسير دولها أرمها جدها الدولة ذا هو سجلمدو عمر محمد ديري عمر جوره يا أياد اللي جرده كل دار دار ما إن سدح ذا مال مدو سعنا يا شركة أي كجفا إديستان qaabka ay dhalintu uga qayb qaadan lahaayeen nabadda iyo sidoo kale taageerada guurka dalka hadda maxaa noo imaanaya doorashada waxaan horyaalay markaa waxaan horyaalay saar u noqono dal waxaan horyaalay doorashadaas imaanaysa inay noqoto mid transparency mid si sax ah ku dhacdo cadaalad taas anaga dhan horyaalay qayb ku leedahay ariga qayb ku leeyahay intana qayb ku wada leeyahay doorasho ala musuqmaa suqin dadku waa la tiri la doortay معمل للسمائي، المو أكده حلا، جيل بتشيل وكده حلو، إنه نقطع له.
نين كسر دنيا رأضي وما قرية سوما نين كسر قضية من فلوس عمري أنا يوم أنا هو عم بعمل هاي ماشي وما ده حرب بعمل هاي ككو وان قيبي هذا كله دوا أسكاش تانو بعمل دريب وكله يو مرنا قدر كان كله أحين دنيا رأضي بارشلي يك خير بعدين بدل دل كتر وانهي مهم حوي لأن يرو ذو مانتي أدي سنة هرت أيوبو هاي السنة سك هلا وحال هاي سبتو أدو أهل هذين ساجر وحال أدو هاي سبتو هدنا اللي قاعد عاد أيوبو في سدي دبل اللي بقوليو اللي قرادو واكام مغني بعيد عن واكام مغني وادب ما أنت دفك الأخير إلى حكوت محمد محمود وادن تيفيق علم جا يونيفرسال هذا deganka bacad weyn waxa ku yaalay iskuul dugsi hoose dhexe sare oo halkaasii muddo dheer ku yaalay kaasi oo la sheegayo in maamulka iskuulku u baahan yahay in laga caawiyo sidii loo dayactiri lahaa iyadoo ardayda dhigatay ka cabanayaan in iskuulku aan horumar wanaagsan sameynin waxana la sheegayaa iskuulkaasi oo arday fara badan ay dhigtaan in uu u baahan yahay in laga caawiyo xagga qalabka saciid nadaar ayaa warbixintan noo soo diray dugsiga hoose iyo dhexe bacad weyn ayaa la aasaasay 1965 waxaana wax ka bartay arday kala duwan oo ku kala nool dalka iyo dibadiisa dugsiga hoose iyo dhexe bacad weyn oo ay dhigtaan arday kala duwan ayaa waxaa aad uga faa'iideysta caruur isugu jirta agoomo iyo danyar munaasabad ka dhacday bacad weyn ayaa looga hadlayay furitaanka hasana dugsiyeedka 2016 ilaa 2017 iyo sidii loo horumarin lahaa dugsiga maamulaha dugsiga hoose iyo dhexe bacad weyn cabdiraxmaan sheekh xasan ayaa codsaday in laga qayb qaato ballaarinta dugsiga maadaama ay sii badanayaan ardayda dhigata iskuulku waxyaabaha uu u baahan yahay waxaa ka mid ah oo aan rabno inaynu xoogga saarno kuraas inaad aragtaan baan u malaynayaa 2004 bay ahayd markii dugsigan kuraastii la keeno ugu dambeysay 2004 maxaa laga joogaa war maxaa laga joogaa 2015 sano gudoomiyaha waxbarashada degmada gaalkacyo gudoomiyihii hore ee deegaanka bacaadweyn iyo dad kale oo ka soo qayb galay munaasabadda ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan horumarinta dugsiga xafladan aadka u qiimaha badan oo laga soo shaqeeyay joodiga aadka u badan oo ku baxay ujeedadeeda waa laga sheekeeyay waxa weeye furitaanka iskuulka iyo horumarintiisa maamulaha runtii waxaan ka baqaynay qarash aad u tiro badan in lagu qoro laakiin neef neef ariya anigu neefkii ugu horreeyaan bixinaya maamuluhu wuxuu idiin qeexay qaybta horumarinta wuxuu isu saaray qaybta hadda anigu aan ka socdo oo waxbarashada degmada iyo wuxuu isu saaray waalidiinta anigu reer bacaadweyno haddii aad wax qabsataan waxba idinla qabanaya qof ahaantayda sida ay noo fareen hal cod waxqabsi waa isku filaashay waxqabsigii nala faray insha allah waa ka qayb qaadanaynaa waana ayidnay waana neefkii iyo kutashigiiba ila tahay qof kasta oo meesha waa inuu ku talagalayo iskuulkana waa u mahadnaqayaa macalimiinta waalidiinta ardayda dhammaan intii soo tababartay in soo abisa inta waa u mahadnaqayaa sayid cabdullahi kulmi nadaara universal tv bacad weyn halkaad warkaasi kala socotaanna waa tv-ga universal xaruntiisa magaalada london warbixin la helay ayaa sheegaysa in dowladda waddanka iiraan ee la yiraahdo dowladda islaamiga ee waddankaasi iiraan inay waddo qorsho ay ciidan ugu daadguraynayso dalal ka mid a carabta iiraan ayaa samaysay ciidamo ay ugu yeertay ciidamada xoreynta kuwaasi oo loo daadguraynayo sida la sheegay dalal ka mid a carabta sida warbixintu ay sheegtay iiraan ayaa lagu eedeeyay inay ku lug leedahay qulqulatooyinka ka dhexeeya sunniyiinta iyo shiicada ee dalalka suuriya iyo yemen maxamed cali alfalaki oo ah madax u ah ciidamada ilaalada kacaanka ayaa wareysi uu siiyey jariiradda la yidhaahdo al mashriq waxa uu ku sheegay in iiraan ay ka dagaalamayso saddex jiho oo ah dalalka ciraaq suuriya iyo yemen iiraan ayaa abuurtay ciidankan xoreynta ah ee ay ugu yeertay inay ka dagaalamayaan wadamada siriya ciraaq iyo yemen waxaana la sheegayaa sidoo kale in ay yihiin ciidamada ka dagaalamaya suuriya marka la eego kuwa taageeraya hogaamiyaha la yidhaahdo qaasim suleymaani waxaana sidaasi sheegay alfalaki oo horaanta oo ah waxaana sidaasi sheegay alfalaki
gudahan warkii oo ikhyaaray aad xilligan kala socoteen telefishanka Universal inta ayuu ku egyahay waxaan la socodsiinayaa aniga oo aan la Xuseen Cabdi inteen war kale saarki doono nabadgelyo.